horjoogi cabdimadoobi ayaa laga helay xog cusub oo ku saabsan nolol iyo geeri kan uu yahay saraakiisha ay ciidamada SSB afka iska mariyeen dagaalkii ugu dambeeyay ayaana tiradoodu kor u sii kacaysa iyo khasaaraha ka soo gaaray iska horimaadkaasi ciidamada beelaha dulbaxantay ee duulaamada ku soo qaaday jiida qorilugu waxana is soo tarayay maalmihii ugu dambeeyay sheegashada ciidamada SSB ee ahayd inay dileen sarkaalkii ugu sareeyay ciidamadii dagaalka ku soo qaaday oo cabdimadoobi ah inkastoo noloshiisa iyo geeridiisu aanay waxba ka bedelayn waaqica dhabta ah maxaynu ka ogaan karnaa xogihii ugu dambeeyay warbixinteennan ayaynu ku falanqaynaynaa warbaahinta xogogaalo xidhiidho kala duwan ka heshay magaalada buu-hoodle oo ahayd goobta dhaawacyada la geeyey iyo meydadkii dagaalkii 12 saacadood socday ee ay isku hirdiyeen ciidamada SSB kuwa milatariga somalilan iyo ciidamada beelaha dhulbaxantay ayaa ogaatay in cabdimadoobe oo ahaa horjoogihii ciidankaasi hogaaminayay uu soo gaaray dhaawac halis ah kaasi oo ilaa iyo haatan lala tacaalayo xaaladiisa caafimaad uuna ku sugan yahay magaalada buu-hoodle iyadoo si weyn loo tabantaabinayay saacadihii ugu dambeysay in la qaado oo caafimaadkiisa lagu dabiibo magaalada muqdisho ee xarunta waddanka soomaaliya maadaama oo aan meel halkaasi ka fog la geyn karin oo uu yahay shaqsi ay safaradu ka xayiran yihiin hase yeeshee geynta muqdisho ayaaba haatan suurtagalnimadeedu ay adag tahay sida goobjoogayaal ay u xaqiijiyeen warbaahinta xogogaalna dhaawiciisa ayaa ah mid aan waxba lagaga qaban karayn dalka gudihiisa waxaana uu ka mid yahay 12 qof oo dhaawac halisa qaba uuna ka soo gaaray iska horimaadkaasi ugu dambeeyey oo haatan xaaladooda lagula tacaalayo magaalada buu-hoodle shaqsigan ayaa xogtiisa si weyn loo ilaalinayaa oo aan laascaanoodna waxba kaga sii horrayn dhinaca caafimaad ahaan marka la eego meel intaasi ka durugsanna la geyn karin dhinaca budlaan oo caafimaad dhaanta haatan halka uu yaallo ayaa looga baqayaa noloshiisa inay iskaba raaciyaan amase ay xogtiisu baxdo oo la ogaado in dhaawaca inta leeki uu soo gaadhay maadaama uu iminka aan si rasmiyan loo xaqiijin karin geeridiisa iyo noloshiisa hase yeeshee si weyn loo hadal hayo xogaha ay warbaahinta xogogaal heshay ayaa sheegaya dhaawac geeri u dhow inuu horjoogahani yahay oo aanay xaaladiisu wanaagsanayn caafimaadkiisana aan lagula tacaali karin halkan uu haatan ku sugan yahay meel kale oo la geeyaana aanay jirin inkasta oo si weyn loogu dadaalayo in magaalada muqdisho ee xarunta waddanka soomaaliya la geeyo geylankii ugu dambeeyey ee fooda la isku daray ka badan 12 saacadood ayay guulo xooggan ka gaadheen ciidamada SSB kuwaasi oo ugaarsaday saraakiishii ugu badnayd ee hogaaminayay dagaalkaasi duulaamada isdaba joogaana ku soo qaadi jiray deegaanka qorilugud kuwaasi oo ay difaac weyn ugu jireen maalinimo maalintay ka dambaysana waxaa caddaanaysaa khasaaraha lixaad kale ee ka soo gaadhay beelaha dhulbaxantay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay buu-hoodle duleedkiisa